Brigue gassi yada calme de guerre. Gupti karashada calme de guerre. Les yankees cobalada calme de guerre. Gulaha iga pere calme de guerre. Brigue gassi yada calme de guerre. Gupti karashada calme de guerre. Les yankees cobalada calme de guerre. Gulaha iga pere calme de guerre. Gurigan ko barbaray calme de guerre. Guyal badan joge calme de guerre. Gupti gassi yada calme de guerre. Guhuda laga baqo calme de guerre. Wadani angabanin galmudoga Aranka ku gardiyo galmudoga Shisheya garabsin galmudoga Hoganki gobalada galmudoga Waad bangalay galmudoga Bismillahirrahmanirrahim Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Wa alaykum wa rahmatullahi wa Manta, ya, galmudug ada ugu faraxsanahay in la dawaaltego. Sababtoo ah waa dad ugu qaali ah oo madaxa ii saaran. Ila goorme? Markasta ii saaran yihiin. Ila goorme kula haasay ka wax ma keento riya. Cidaada kula saaco. Ya. Aniga abu madaxa ii saaran Saintbury. Ma sha Allah waa dadka adduunka oo jecel ma sha Allah Ilaahay barakee jiro jooga maanta waa maalintiina inkastoo aan soo taahay soo daahay soo dhaqsaday. Xilli kasta anaga aaymaano aan soo hor istaagno aan u hambalyeeneeno aan macnaheeda farxad la qaybsaneeno ay faraxsan yihiin. Ma sha Allah tabaarakallah. Hayd. Wallahi horta maad waxa u dabaaldegowna galmudug. Ilaahay faaraha hidaa ii dhaqanka amal lagu soo xiray ku soo labsay. Ya kala he Ilaahay walaashay inoo daayo kal ila Hadi Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ashaabta dhamaantiin maanta soo jeedin Of course will get past it now Taan sempre baalink bulug wax sidana taa Lagu dal cagaarka xidigta cagaaran galmudug Ya inaa gabadhiina hawa jeedin Soomaali caaba Ma sha Allah macnaa waxa intaan yar oo quruxdu badan aan u talagalnay maadaama ay tahay 14 August maalinta saxda maanta waa 14 August haweenkeeda macnaa xal inaad dabaal degnaa ahad laakiin maanta aan in dabaal degnaa noo khaatam faanteen aadi aad macnaa waxa la qabsanayna as ask maalinta galmudug ya ana xataa soo labta xillu ma xillu amalnaa ya oo tartam kartaa xagraa walaalay ii codayeyno ay codaan caawi bal haddii uu ruu cadeeyaha allah dad meesha wax ka soo baxayaan oo erf ilaaga erf adiga ku codeynaa ya walaalay walaalay so maanta aad u faraxsanahay sababtoo ah gabsaako ween suuriya maadaama 14 August ay tahay oo macnaheedu ku beegan tahay maalintii galmudug aasaaskeeda aad iyo aad waa sanad guuradiina waaye waan hel qabsanayna farxadda sana isku soo qurxinay galgaceel iyo waxa waa idin qabno anaga Soomaaliyanahay een maxaa lahay meel kasta Soomaali laga soo bilaabo cirifka hoose ilaa kor mujida cid walbo faraxsan anaga waa faraxsan waa cidina ah cid walbo maalintaas faraxsan anaga waa faraxsan waa cida cidani sababta ah anaga dhaxdhaxaanahay waxa waa meel kasto macna maalintaas walaalaheen maalintaas ay faraxsan yihiin waa inaga waxa anaga mushaqal anaga mushaqal mushaqal mis mushaqal markay la maaraadkan Masha Allah ana ku sheega cocktail ay cocktail atina Masha Allah ana hadin la yahay hambaliyo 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 insha Allah waxaan rajeyna in sanadkan iyo sanada badan ina idin dabaal degno ya commenti inaga soo dhisa walle waa wiilkiina OC oo soo laatay oo calan galmudug loo soo xiray wiiligay ma arkay hayso xisiisada ayay dalac ka leeyahay ma taq dhaa ma taq dhaa ma taq dhaa horta wallahi aad iyo aad u faraxsanahay in maanta ina sameeyno dabaal deg aad u qurux badan oo noo sameeyso kadis ahaan hata anaga ma ogeynay laakiin kadis walaashayno baakaas kadis ayno u dhigtay toortay soo sameys wax walba la soo sameys waa la buuxa sidaan u garan karaya soo dhicinday walaalo marka aad iyo aad faraxsan farxadda baashaalka dhaw waxaan aga keenay waxa way farxadda way farxadiina way bis baakaas anaga hadal ma ku dheeraa karee Isi wad hadda horta aniga horta toorta ma jareeyno ana dharru ma waa jareysay laakiin aniga waxa ku dhahay xildhibaanada baas galmudug ina
waa waa kan soo mujeed hadda garbisaar kooda xaf kan san u xirnaa duunka la jecliya ma tahay yaa xildhibaan baa iskin yastaa ina madax madax iska noqdo xildhibaan kiis baadi fadhi fadhi marka hadda waxaan aad banaanka waa marka waxaan aad ugu faraxsanahay maanta u dabaaldegayna maalintina miis aan jarno bobsi abuu cunoole ma san ka haysan tortadan oo galmud fubur ma dhalataan hawo ina ku cunno gar orga bismillaah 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 okay okay siir siir dal khlawsi ahlan ayjar dhac hal xidig hawada ku cunna saaxabaya okay allah yizzak allah yizzak way bilaawad shaqada allah bilaa allah yizzak galmudu xidiga dal khatay uzi inta ma isaan wax wasaf fiira ay go wow gaayde wallahi na qali na khalt يا عم الحرين دي كامريا وكاد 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 رومانتيك جلا رومانتيك قلمدو كركودا رومانتيك كجلا هاي دي قلمدو خونا ودر كاي قلم بخطرين يا ايدي ايدي اوزي اوزي ارسل انا اوغي ما لا تريد بدي افكر سوي يا مقصي انا يا ارسل ما يا شي ano ku denaanay wiiya graduation kasta soo ku graduation graduation laakiin aan muku deesaa walaalkaaga ah ma fahmad aan muku deesaa baasha kasoo ciil maarto la aqmaane wa bari ma sha Allah yes afar iyo tabanka nidi marka fiire ana wala mudi kari walaan wa bram bram khadir wa ay no bram bram مرحبا لي هو لي هو لي يا طبعاً ملي جرم وحابسنك له بلاهم وحابسنك له بلاهم براكو ملي أرد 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 برامبر بكساي أنا برامبر كساي ده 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 ساي دقري إيه واحد شكجر واحد تعاي ما هذا شك سكان تخيا hadii galmudug la yiri hadii galmudug la yiri halo ka fadiga la ko la bila ana hata hees kastilahay midugu xiiqaan ku taa gawaare saas u safan naaga qurux badan saas u safantay aniga baa qurux badan hadii galmudug ina ahwaliga dareemaa samayno qad ay galmudug aniga ana meel kasto ku jiraayay maanta waxa aad u faraxsanahay inaan nila qabsana farxadda adduunka waa dadkayga waa dadka aan jecelahay waa dad aniga oo madax ii saaran yihiin waa ma sha Allah tabarakalla aniga labada dhinac waa ku soo koray ma fahanteen labada dhinac inta waa de aan ma mish qallim mish qallam mushakkal cocktail ahad you this in english like was and somali english karta marka ay reerni biya awe ya baby okay alibi ma sha allah ha wallahi bilaa tala indoo iska taagna leemana waxa ku haloon xitaa ma ogni waxa isku qosloona isku bashaaloona ya ika fahmi karaan moho oo kuma santiin idinkan daawasho muqaalkan aan daawateen insha Allah sanad walba saana idin ku dabaal degana Soomaali kasta anaga wala jirna billahi tawfiq wa salaam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh